odayaasha dhaqanka beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka gobolka gibilay oo bilihii ugu dambeeyay u fadhiyay deegaanka Cuufay inay beeshaasi u soo xulaan chief aaqil cusub ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inuu chief aaqilka cusub noqon doono chief aaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil Cabdibiid odayaasha ugu da'da weyn beeshaasi oo ka hadlay arrimahan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waan halkan shaacinaynaa chief aaqil reerku jiif aaqil buu lahaa beesha bagubanaad ayuu jiif aaqil u ahaa wuxuu ahaa yaasiin nuur aaqil buu ahaa wuu xanuunsaday muddo dhowr iyo toban sannadood ayuu xanuunka qabay dhowr iyo tobankaas sannadood reerku wuu baaba'ay hadday xaq tahay mageed hadday tahay isteeshinkaas oo ninka lagu xibo wax damiino la waayo wuu burburay wuu baaba'ay baahidaa awgeed wuxuu reerkii go'aansaday inuu nabadoon doorto nabadoon baa la doortay waan ansixinaynaa marka cabdi waxaan ugu dooranay waa nin caqli leh waa nin bulshada deegaanka iyo magaalada iyo dibaddaba isku xidhay kol haddii uu bulshada deegaanka iyo miyiga iyo magaalada iyo dibadda isku xidhayo uu nin caqlila yahay waa nin halkii buuxin kara jiif aaqilka caqalkani ma aha mid layska soo dhowdhoobay waa mid baahi keentay waa mid la xulayay muddo bil ku dhowdhow waa caaqil ka madax bannaan wax alla waxa ku xayiran caaqilada maanta ee carqalada ee ay ka mid tahay siyaasiga qofka dhaqaalaha haysoo gacanta ku haya oo reerka toonshar kaga dhiga isagoo aan reerku ka baadhan oon isagu macnaha ikhtiyaarkiisa ku raadsan oon jaan isku lumin madaxa laga saaro waxaasoo dhan waa caaqil ka madax bannaan weeyaan waa caaqil isagoo aan reerku uu ka maarmi waayo baahidii reerku au baahdi weeyaan sidaa darteed anagu waxaan u marnay caaqilka wadda sharci ayaan u marnay caaqil maroorsiya ma aha caaqil cid waliba ay ka raali noqotay weeyaan oo loo bandhigay reerka oo lagu lumiyey maskax jaanis lagu lumiyey taariikh baa la raacay waxaa la raacay taariikhdii reerku soo maray waxaa laga tixraacay caaqilkan shirmaa ka xagaa oo caan ku ah xagga dhaqanka aana ciddii markii aanu aragnay baahi badan oo jirta beesha guuleed cali iyo badad cali oo caaqilkooga un muddo laba iyo toban sannadooda jiifay oo samir aada aan u yeelanay macnaha muddo dhaweyntee ayuu nagu wareejay uu yidhi caaqil soo doorto sidaasaanu annaguna kaga guddoonay dabadita guddi shan iyo labaatana ayaanu u bixinay waanu soo falaqaynay baahiyihii wixii oo dhan ragoo dhammaan soo falaqaynay waxaanu caaqil u dooranay oonu caleema saaraynaa haddii alla ka dhigo cabdiraxmaan maxamed baadil waxa weeye caaqilkan cabdiraxmaan maxamed baadil waanu soo xulay reerku laba bilood buu ka shireeyey qoys qoys iyo xaafad bay cid waliba ay tahay marka qolo walba cid baanu ka soo qaadnay waa cid nimaanu u soo xulay inuu reerka isaguna wax noqdo reerkana wax ka dhigo sidaa darteed sidaasaanu ku ansixinay waxaa lagu shaacinayaa jiif caaqil isagoo jiif caaqilku yahay cabdi maxamed baadil sidaa darteed odayadu way ka soo sheekeeyeen macnaha lagu doortay cabdi maxamed baadil weliba wuxuu sii dheer yahay waa qoyskii sharmaar ka xagaa ka soo jeeday sidaa darteed waa laysku loosla gartay waa laysku raacay beeshuna way u dhammaystiran tahay cid kale oo meelaha ka hadashaana waxba kama jira weyn arrinku caleema saarka doorashada aanu soo dooranay cabdi maxamed baadil oo ah caaqil muddo kara oo reerku muddo laba bilood ay u fadhiyeen
waxaan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin u diraya yaasiin caqli nuur oo ah caqlkii hore yaasiin wuxuu ku dhiiraday markuu xanuunsaday markuu arkay inaanu reerkii u shaqayn karayn inuu warqad soo bixiyo oo uu yidhaahdo afar oday oo reerka ka mid ah oo afartii nina mudakarkii ah inuu yidhaahdo afartii naasay mas-uuliyaddii qaada. waxaan ilaahay uga baryaynaa yaasiin caqli nuur in ilaahay caafiyo, ilaahay inuu caafiyo ayaan aad ilaahay ugu baryaynaa. Cabdi Maxamed Baadil waa shaqsigii loo baahnaa maanta, hadday noqoto kartidiisa, hadday noqoto dadaqoontiisa, hadday noqoto firfircoonidiisa, iyo haddii ay la noqoto bulsho la noolaantiisa. Cabdi waa nin mateli kara dhaqanka baadiyaha, dhaqanka magaaladana ku soo jiray muddada intaa uu noolaaba. Nidaamka la soo xulay jiif caaqilkan cusub ayaa ah mid ku cusub sidii loo dooran jiray uqaasha muddooyinkan dambe, balse jiif caaqilkan cusub oo odayaasha dhaqanku u fadhiisteen oo ay muddo beeshan ka soo dhex xulayeen qof buuxiya shuruudihii laga doonayey caaqilka qaban karaya shaqada dhaqan ee beeshani. Odayaasha dhaqanka beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley oo bilihii ugu dambeeyey u fadhiyey deegaanka Oofley inay beeshaasi u soo xulaan jiif caaqil cusub ayaa maanta si rasmiya u shaacijay inuu jiif caaqilka cusub noqon doono jiif caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil Cabdibiid oo isagu ka soo jeeda beeshii Sharmaa ka xagaa dheere. Waa Saciid Duux Kibaar, Saciid Madoobe, Telefishinka Caalamiga ee Aerial.